بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي وما هذا إلهها سكان كارين قرنا وض قبنا إلهها نعوين كبدين السيجي نوضع عافماتك رواقة يخربك نبت قليه ذا ينعوين كبدين كلا إلهي نسيبا ما هذا إلهي وحن كبري أنا سجى أوده إنه أفوين كتير أدوك إن جرى مريه إلهي وحن كبري أنا إنه قتال ما هينه سجى أود له قامه إنه تاجنا إنه إلهي أفوين كهذا أدوك كون كي يبي نهارير مريه إلهي قتال منه الأم كبرين ما أنت هالك القرن كا ما لحد يسوى حي سقط بيد وضرب كأقوي وحوي إن لقاه الله سدي أي نسواك عشان الحين نقوم ده وقبل بعد الحين dad keenna oo ilaalin lahayn intii suurta gala inaanu ka badbaadino xaruunkan adduunka ku faafay ee coronavirus xaruunkaas oo cid walba ka yaabiyay wax lagu heshiyo adduunka oo dhan isku waafaqsan in lagaga bixi karo kaliya talo dawo male wax laga hortago male talaal male caalamka oo dhan wuxuu isku raacay inuu iswaariyo waarada uu kala qaato wixii u dano iswaafsiyo wixii kalena waynu raaceen eedanteena muhiimaddu waa arrinta xanuunka coronavirus oo baryahanba aad iyo aad looga deerinayay waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo isabaabulay hadday yihiin ururada samafalka hadday yihiin ururada dhallinyarada culimada dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka somaliland dhammaantood say uga hortageen ugu dadaaleen laga hortago xanuunka ay u qaateen talooyinkii iyo waarooyinkii waxaan u mahadnaqaynaa culimada oo qayb way ka qaadatay in badanna laga sugaayo inay hawshaasii kordhiyaan iyo dadaalka laga hortagayo ganacsatada oo qayb way ka qaatay markii loo yeeray hawshiina ku maqan waxaana sii farayaa ganacsatada inaynu u baahannahay diyaargarow xoog leh oo inaynu dhaqaale ku tala galno accounti loo furo meel la dhigo haddii ay xaaladdu inagu sii adkaato inay hawshooda sii bilaabaan iyo shirarkoodii iyo hawsha ay wadeen waxaan u mahadnaqaynaa bahda caafimaadka oo maanta xilka ugu weyn saaran yahay waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhakhaatiirtii da'da ahayd ama waaweyneed ee shaqooyinkeeda ka soo hortaargaroobay meel ay joogaanba gobollada iyo dibadahaba oo dhammaantood waxna yimaadeen oo iminka iyagu hawsha wadaan rag badan oo ama jimcada qururaxaysa soo shaqayn jiray hu ama dibadaha ka soo shaqeeyey oo gobol walba iyagu isxil saaray waxaan u mahadnaqayaa dadkii bartay caafimaadka oo dhammaantood isdiiwaan geliyey qof waliba halku joogo intii uu qaban karo uu diyaar yahay bahda caafimaadka oo mahadnaqayna bahda waxbarashada oo mahadnaqayaa ardaydii markay fasaxaan kama harin dhammaan jaamacadihii iyo iskuulladii waxay u sameeyeen duruus ka baxda idaacadaha iyo internetka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saareen inay aqoontii ardaydu sii socoto waxaan aad ugu mahadnaqayaa warbaahintan todoba iyo toban banaanba waxay fuliyeen xilkii ahaa maanta aan midowno xooggeenna aan saaro sida looga hortagayo cudurka adduunka oo dhan ka baqay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin in la sii kordhiyo hawsha waayo weli waanu wadanahay waa fayoonahay ilaahay waa inoo rooyay laakiin baqaynahay cudurka waa sii faafaya adduunka maal walba soo kordhaya waa hawlaha dubtaala waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda imaaraadka carabta oo shalay diyaaradaha caalamkae waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay illusion 76 oo qaada ilaa iyo 60 ta ciidamada iyo hawlahooda lagu gurmada ah shalay keenay maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa berigii hore duufaantii lagu dhacdayna waynu soo gurmadeen dadkoodii dowladda ugu mahadnaqayna mahadnaqa kadib fayraskan ama xanuunkan isu sheegmayn in badan baa laga hadlay siduu waxay waxaan xoojinayaa keliya dhammaanteen waxaan ku codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadayo intaas waxaanu soo raacay oonu doonaynaa qof waliba inuu ka hadlo oo culimada ka hadasha sheekh waliba dhakhtar waliba dadkeennu suurtagal ma aha
ضدك أنا قونت بدن لهين أما أنا سوي ده وخسين هو حكوا هذا أنا ومسلم بان هون وما دعوه أنا قاعد عيدا أنا قاعد لسان وما دعوه واروح أسوي احترامه حنون كان قال إيه مسلم إيه يهود إيه عزب وخرعة بين آدم وراء مخرعة بين آدم وراء كمدنا هاي ولي وقولي كأقول تاج درنا هاي لنا عور با حاجة عارف ما أذكر حاجة نقاله مركها وين تحدر نيرة هذا قاضنا قفنا وين تحدر كارين يعني. كوريلكا بلوكا كورول يكوى كان لبضه وخرعة والسوات شابي مركها وحوي ذاتك يينان كل جوينين أو إنان ذاتك إن كتشرين وحن معقولة هاي دين تينو كون يأفر بقوله سنة كهر أيوة يس أيوة الله ينبي يقول عليه الصلاة والسلام ما شاء الله عقود عهد يا شوف تنا كبح هدي أنا شوقين هجري وتمان تأدوك سرعة أقل كا كوا كوا كصبح ما قال هذا كصبح هتجي لك واحد عين أرتك هذا قال فن مركا إن قد بعد توي كرادة كاري نودر واحد من هيدا أنا قال بدن هيسن ما أورك كرادة أغلى ركوح لنا واي وما هنا قال أنكم مصروف تذكر وقرا فرطه أنت هنا بدن بقول كيف اللحدة dadka magaalada ka jooga arurtii way kalahaan yaa arsaaq iyo fataah waxa la soo noqon bay ora marka asurta gal ma aha inaan dhawaan xireen inaga wax diyaarin laakiin waxaan u baahanahay wixii daruuri ah loo baxo qof wixii daruuri marka uu baxana inuu is ilaaliyo oo waxa la kala fogaasho iyo taawasho la kala qaado wax weey meeshii aad taabanayso inaad hubto in ama wax la mariyo ay la mariyo ay seen ama la meeray hadii aan isurti galayso ilaali ilaahay wax la inta la ilaalin karaayo dad kana guriyaha kala fogaashaa dad masakiin ah oo dhaqaalahay oo guriyaha shan iyo lix u saaxo waxa loo baahan yahay in intii la kala fudeyn karo la kala fudeyo marka wax dhacaan dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beerale yihiin ama miiga wax ku leeyihiin waa loo saari karaa dadka daray carruurta meel amaan waa loo saari karaa aqliga ayna siinayn la kala fudeyn marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhibaatooyinka uu leeyahay Mareykan iyo Talyaani qof kasto adduunka xanuunsada caafimaadka koobay ka italiyaan meesha loo diro italy cid walba ka horreysay nin kastoo lacag leh nin kastoo madax maantana iyaga u liitay Mareykanka waa arkaysa ilaahay inagu keenay haddii wax yimaadaa sasi mayno didi mayno baanakna qor mayno dad ilaahay qaarnaa inuu nahay iimaan baynu leenahay waan ku sabrnaa wixii ilaahay keeno laakiin talo war ku darnaa adkaysa baanak hadhow taa hadii wax soo baxaan in la saaso oo la isdhexeeyaa maaha waa ku sitara galeena waxaan soo jeedinaynaa in ummad ki dhaqaalaha ee xoolis iimaanta waa la laleeyaa saka lagu leeyahay sadaqa lagu leeyahay dadkii baahan nin ka taajirka taajirka dhexe ka waxba hayn ka boqol shilin haysta maanta waa inuu diyaar garoobaa in la is caawiyo qodobka kooda ka iyo in la is maqlo labada inaan maanta ku daaro waxaan u taasan ku dhaafay waxaan ku xigsinayaa iyadoo adduunku ba qasan yahay oo dadkuba nafta la wacarayo oo leeyahay fayraska meel walba maalmahan inaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Soomaaliland cadawi ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadal la galaya iyo Soomaaliland iyo Soomaali wada hadlaya iyo saara la yeeraya in media lagu soo daayay horta waxaan ii sheegay maanta adduunka shirka socda ma jiro arrin la haleelayaana ma jirto kuwa igad iyo kuwa jaarka iyo Soomaali iyo Soomaaliland bidda ma haleelayo maanta waa Allah biya bnafsi baa la taagay seenafta loola badbaada seedka loola badbaadiyo waxaan doonayaa inaan halkan ka cadeeyo ummada Soomaaliyeed iyo caalamka u sheego Soomaaliland hadaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa mudara oo aanu hirgelin in la wada hadlo oo danta aan isku haysanay wax naga dhaxeeya laga wada hadlo waa hadal lagu dhameeyo horena waa u qaadanay haddana waa aaminsan hadii aan rabo noo waa mabdiiyo waa qodobka koobaad manihin qolo ka baqaysa fagaare gartayadu waa noocadahay horena waynu u dhameysanay qarankuna wuu isku ogyahay lehleh hadba maray historika Soomaaliyeed wuxuu qorayaa Soomaaliyeed markay cid wax la hadlayso ama alaayr isla galayso ama wax ku darsanayso qodobka historika wuxuu leeyahay waa aftii dadweyne madaxweyne ma goyn karo golaha guddiga ma goyn karo golaha baarlamaanka ma goyn karo saddexdooda istaga ma goyn karaan waa qodob historiya yaala nin dhaafi karaana ma jiro madaxweynaha baan jooga anigu ma dhaafi karo kii iga horreeyay ma dhaafi karo kii iga dambeeyay ma dhaafi karo marka arrinta Soomaalida wax la dhaqaajin kara ma aha ninka intaas ay ka dayay ku soo daayay miidiyaha waxbaan u hadlaynaa isaga u taala anaga ma jirto dawlad igada ama caalamiya ama Soomaaliya
oo tirishir baynu qabsanayna ma qabsana arintaa ma gala ma ka wada hadalla waqtigan iminka ah shir la qabtay iyo balan la qaatay iyo cid rasmi ah iyo cidna soo xigta ma jirto warkaas waa warsuuq halkaasan ku dhaafay waxaan rasmi ahaan idinka jawaabeyna waanu soo raysanay wariyo labada gole iyo cidna wax ma rasmi ah sumuucii waxaan xaguur kaga yimid warsuuq daah baalaha faraha badan iminka dhegeystay ku daah marka si cidna raaxi dhe cid kastaa ahaatay tiraahda wada hadal diyaar mowti inaad soomaaliya wada hadashaan ha fagaaro kasta oo caalami tagayna weliba waxaan goynaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn urkooda joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaanu ku doodayno garseyno distoorkana ku qorantay hawl kale ba laga dooni maayo hadal badan ba la geliy baa distoorkan baa la hordhigaya nuul ninka distoorkaa jeer yaana isaga taala marka taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan waxaa soo haray baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa dad badan baa ka hadla odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka marka ninka lagaa madax dhaqameed dee horta wuxuu mas-uul ka yahay heerkaa doortay qaranka isaguma imanadii laba madax dhaqameedka waa ixtiraameena kaalin weyn bay noo hayaan madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa koow inuu yahay nin allihiisa ka baqda nin afkiisa iyo adigiisa waa laga nabadgalo oo dhowra madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn ayay axsaan u dhexan madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer soomaali ah inkastoona qorayn haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho dadkaa doortay markuu la hadlay wax qabanayo waxaa la yidhaha suldaanku wuu guddoomiyaa ma gooyo ma garamo marka la soo dhameeyo dadku waxay ku seshiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midda ka garamaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya dee lama arag umana xisaara madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oon ku warinaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suuban ahaa iyo dadku ilaalin jiray inay ku ekaadaan hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa waxa loo xisaarto uu bad kala galo wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garow man dakhala maa laa yacni laqaya maa laa yardii bad aanad garan haddaad faraha la gasho wixii kaaga soo noqda hadiidi waa iga waana guud waxaan ku celinayaa warka laga diinay dadka waaweyn oo wax laga dhagaysta ee magac lahina waa inuu ahaadaa war run qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mar subxaanallah soomaalidu waxay tiwargini waa geed qolof ka dhacday kaana intaasaan waxaan ugu dambaysiinayaa baryahan dambe waxaa iyana taallay arrimihii doorashooyinka guddidii maxay ahay commissionka doorashada horta doorasho warkii halkaasaa la dhigay caalamka oo dhanba caawa maraykankiiba halkaa dhigay qoladii baashaynu guri jirtay loori jirtay tiku culus baa timid teenana waxaanaynu ka baxna mooye halkeed ma yaallo xooggeenu wuxuu ku jiraa maanta tan sidii looga bixi lahaa waxaa si a wixii sharciya ahe jira in la dhameeyo waa dhow tan laba gola laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu golow soo celiyey maalintii horena waan ka hadlay waxaan ku yidhi golow waa madax bannaan yahay sharcigana iyagaa ilaaliya iyagaa nagu ilaaliya haddaan xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaan kula noqono talo oo la dhaha halkaa ka egtayna mooyaane marda halkan kale aan ka egno waanu sagnay labada shir guddoon arrintaa waanu la tegay labada shir guddoon waanu la tegay labada shir guddoon baanu ka wada hadalnay waxaanu islaaf garanay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen una waaya sheegno golaha dhammaantii marka aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo maanta madi baynu doonaynaa khilaaf ma rabno khilaaf dheer oo laba sanaanu ka soo baxnay colaad baa in haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doona kaga hadlay inoo tashanaa yeele soomaaliland sinaa laga yeelayaa sinaa laga yeelayaa xanuunkana ayna hayo midnama u baahan marka golahana abiil baan u samayn doonaa iyagoo xora waxay doonayaan inay sameeyaan in arrintaa mar labaad lagu noqdo oo labadaa ninna halka aanu ka joogna aanu ku eegina ay nagala eegaan iyadana waanu gudbin doonaa labada guddoomiye waa kamaadsan yihiin marka shir dhacmaado inay naga ogolaadeen markay soo noqdaan goleyshu in lagu celiyo taasna meel wacan baynu marsaa ka soconaa anugu intaasaan kusoo koobaya dhowrkaa qodob aad iyo aad baa u mahadsantihiin.